ujeedada loo qabtay munaasabadan heerkeedu aadka u sareeya ayaa waxa uu ahaa bixinta shatiga lacagaha telefoonka lagu qaatay ee e-pesa, taasi oo ay yeelanayso shirkadda Somlink Telecom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee waaweyn ee ku yaalla Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. munaasabadan qiimaheedu sareeya ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha maaliyadda, qaar ka tirsan madaxda bankiyada gaarka loo leeyahay, rugta ganacsiga mas-uuliyiin matalayay, hay-adda isgaarsiinta qaranka, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. adeeggan cusub ee e-pesa waa adeeg cusub oo lacagtaada aad kaga isticmaali karto telefoon mobaylkaaga iyadoo la doonayo inuu qayb ka noqdo waxyaabaha ka qayb qaata inay horseedaan kobaca dhaqaale iyo abuuritaanka fursado faa'iido u keeni kara qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. mas-uuliyiin kala duwan oo madashan ku sugnayd ayaa hadalka iska daba qaatay, balse ugu horreyntii waxaa dah furay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom Maxamed Cumar Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somlink Cabdirasaaq Warsame, waxayna tafaasiil dheeraada ka bixiyeen faa'iidada adeega e-pesa uu leeyahay iyo waxa uu uga dhigan yahay ruqsadda bankiga dhexe iminka ay ka qaateen. ugu horreyn waxaa ka mid ah adeegyada mudanayaal ay shirkaddu soo taabagelisay adeega loo yaqaano mastercardka, electronic mastercard, adigoo ka dalbanaya mobeelkaada, kaas oo run ahaantii aad ku dalbanaysid daqiiqad isla daqiiqadana aad uga adeeganaysid websaydyada caalamka ah ee e-commerce-ga sida Alibaba, Amazon iyo wixii lamidka ah. sidoo kale waxaad ku isticmaali kartaa adeega e-pesa mobeelkaada adoo isticmaalayo ATM-ka meel walbo oo ATM uu yaalo ee kambaniyada shirkadaha ee bangiyada ku midoobay adeegan. sidoo kale waxaad ka heli kartaa dirista lacagaha iyo gudbinta lacagaha gudaha iyo dalka oo loo yaqaan xawaaladda. sidoo kale waxaad ku isticmaali kartaa e-pesa adeeg loo yaqaano agents banking oo lacageed ee bangiyada meel walbo, iyo sidoo kale adeeg saving group la yiraahdo ama ayuuto ama hagbad, iyo adeegyo kale oo aad u tiro badan oonan halkan kusoo koobi karin. mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo aan u dabaaldegayno adeegan adeeg dhammaystiran oo lagu maamuusayo shati qaadashada e-pesa. In wiilka Soomaaliyeed ee tuulada degan isagoo e-pesa isticmaalaya inuu internetka waxuu rabo kala soo dego waa adeeg u sahlaya waay. bangiyada dhanna ay qayb ka noqon karaan platformkan, ku gaari karaan xawaaladeenu qayb ka noqon karaan. waa ogtihiin in bankigu ku fido branches, it's too expensive waay. marka saan u dhabayna hadafkii ahaa in adeeg cid kasta la gaarsiiyo, waxaan sameynay e-pesa, waxaan u ogolaanay Somlink in bangi kasta isticmaalo kusoo dhawaado si gacmo furan ah. warkaasi mujaamala ma xaqiiqo weyn. soo macaamilkeena ugu horreeya financial institutions kale jira, saas ayaa dhab naga ah oon usoo dhaweyneynaa. haddana qaar already soo fuulaa jira oo platform soo fuulay, waana saasaana naga dhab ah. intaasi kadib, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Kabayre iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaguna hadalka si wadajir ah u qaatay, waxaana ay dhiibteen aragtiyahooda la xidhiidha sida ay u arkaan adeegan cusub iyo waxa uu ku soo kordhin karo bulshada. iyadoo gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya uu sheegay in shirkadda Somlink Telecom ay tahay shirkaddii saddexaad ee loo fasaxay isticmaalka adeegyada la isugu diro lacagaha. dadku inta badan waxay u fiirinayaan isticmaalkan yarka ah anaga. markaad isugu fiiriso ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wax ku kala gataan oo hadda ay isugu diraan waa electronic moneygaas. waan ugu faraxsanahay hadda shirkaddii saddexaad inay qaadato. soomaalidu waxay ku fiican tahay, waa tartan badan tahay, waana aaday maaragtay barnaamijyadaas u jecel yihiin. annagana danta waxay ku jirtaa in competition-kaas tirada badan la jiro, si ay markaas tiraahdo qoladaani waa loo gacan galay, ay rabaan inay barsinteeda lagu bilaabaan. haddii mid kale oo cusub oo laba sanana barobeynaya uu soo galo, kaas markuu asagana guulaysto isiraasinta aan saaratid markaan ay laba kale haddana soo galaan, annaga dan badan aan ugu jirta ganacsatadeenna.
tartan kaasna aad u noo anfaca waxaan leeyahay marka Allah idin guuleeyo ee waliba xaaladda dalkeena hadda uu ku jiro barnaamijkaasi aad u muhiim u yahay ee dhaxo wuxuu bilaabay sanadkiina dhaafay inuu regulate gareeyo ama nidaamiyo lacagaha mobile money ee suuqooda wuxuu bixiyay laba rusadood oo la siiyay shirkadaha ugu waaweyn telefoonada oo ugu horeysay shirkadda Hormud waxa kale oo iyaduna sanadkiina dhaafay license qaadatay shirkadda la yiraahdo Somtel Somlink oo ah shirkad cusub oo maanta adeegganayno halkan ku doonsiinayno license ama ruqsadda qaadan doonto waa shirkad cusub waana tii saddexaad ee bangiga dhexe guddoonsiiyo license madaxdii bangiga iga horeysay ayaa sheegtay shuruudaha loo baahan yahay aniguna waxaan runtii xoojinayaa hadalkoodii ahaa in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha dowladda haday tahay NCA wasaaradda isgaarsiinta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe oo gaar ahaan isagu u xil saaran nidaaminta mobile money license-kan maanta aan guddoonsiin doono shuruudihiisa waa la sheegay qaar ka mid a waxaa ka mid a reporting waxaa ka mid a in la ilaaliyo shuruucda la yidhaha AML CFT waa waajibaadka license-ku wato ee xambaarsan yahay license-ku xuquuq buu ku siinayaa waa aaminaad waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee adeegan isticmaalaya loo sheegayaa bankiga dhexe marka uu license bixiyo inay ka dhigan tahay in shirkadda lagu aamini karo hantida dadka oo ay adeegeeda isticmaali karaan ugu dambeyntii munaasibaddan waxaa soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda soomaaliya maxamuud xayir ibraahin waxaana uu cadeeyey in fursadda noocan ah ay abuurayaan koridda dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale in dhalinyarada soomaaliyeed ay helaan fursado shaqo tartanku waa wanaagsan yahay laakiin waa inuu noqdaa tartan caafimaad qaba tartan la wada anfacsado ee dhaqaale fara badan baa wuxuu inooga baxaa in dhanka telecommunication oo aynu ku faano nidaahno wadamada Afrika iyo dunyadaba meel fiican baan ka joognaa waa ugu horeyna haddana infrastructure-ka telecommunication lacagta badan aynu gelinayno waxaa wanaagsan lahaa in mid la wada isticmaalo oo dhaqaalahaas iyo waqtigaas wax kale loo adeegsado cabdirasaaq waxaan xusuustaa ayaantii inuu iga ballan qaaday in Somlink infrastructure-keeda waxay dadku wada adeegsan doonaan marka dadkeenu waxay u baahan yihiin adeeg ay ku tartamaan oo maaragtay ay intifaacsadaan waa rajaynaynaa waa barakaynaynaa dhammaan baamusarka iyo baxdaalkan maantay lagu casumay IDS iyo waxaa lahaa Somlink shirkadda Somlink Telecom oo ka mid a shirkadaha isgaarsiineed ee ku yaala dalka ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey soo bandhigay si adeegyo ku cusub bulshada Soomaaliyeed kuwaas oo si weyn loo mahadiyey idaarus magne wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland